kormeeradu geelka si wada jir ay soo been wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya waliba boqosho ka seedana soo gohole ee magaalada Baydhabo kontorada la hawlgalo magaalada iyo bangiga koonfur galbeed lamada wasiir waliba boqoshadu ay haytay indheen dhayn ka soo been sidii aan darartan shur qaado ka way baniyo baaratayn ka soo beena bloggada la ka gaado aan shurta dhinaca kale waliba wada taladeeyo iyo waldhan bulshada ganacsas hoola yaanu weydiisada lama aamilo waana sheegan safayla dadka aan shurta qaado oo aan lama aamilayaan waanan qabna wal tabashe kormeeradu shal gadisay geeka wasiirada ka soo been iyo waliba taa anti qof kasta la kale saabta maholu sahaya maxamed abukar wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose koonfur galbeed ku hadlay ujeedka kormeerada ee geeka soo been qaybo shir gadiisay halka qaado waan shurta anta dabagalka anshuuraha iyo qaybihii anshuuraha aan qaabilsanay ee wada socdaan taasoo uu keenay dabagal iyo kormeer laga sameeyahayay ee habka iyo qaabka anshuuraha aan socdaan ay la raay suuqa xoolaha ee qiimishii shal duun la qaadaw dabagal laga sameeyay maadaama xukuumadda cusub hatay tantii meel la raay dardar la geliyay si walbadan lan ku bedeli lahay qaabka anshuuraha hore in ka sameey lahay anshuurahaasna annagada lahayn haani bulshada markanka dambeyd ku faa'iidaysa ee cabasho badan ku qoysa bulshada ay anshuuraha kale in la ku qaado laakiin in walan in ka goobada hayn markan wayba dabagalkeena labada wasaaradood oo aan qaabilsan aniga meel la raay shaqo ku qabadan dhinaca oo dhaqa anshuuraha meelahaas geeka way ka bilaawayna suuqi xoolaha insha Allah qayb kasto bulshada kumida anshuur lagu qaadanayna sagan kormeer doon daba gala doon way baogaada sana geeka maalintii in koray timnaga doonta insha Allah maalmo badan kale ka daba socdoon way wax shaqadaan way waahan bulshada adeegna adeega soo kumida ani waxyaabaha lagu qaada wal saxan iyo lankii adeegana gadan insha Allah taala bulshada way ka baaqane dawladnimada way ka jirtaa anshuurta way lana meel raay anshuura ay bixiyo anshuurta seen way seen ku balan qaadanay ka xukuumadda subhan ani meel raay difan seen nagata dawladdu ma socdo korta wal walbo dhimi meel raay shacabka raana dawladdu tan samayn jidka hadii la maray dawladdu waata isbitaalka dawladdu waata laakiin hadii aan shurti lambiina meel raay ma nagada korta way ogaadaysana bulshada inuu sheegna hay'adahan dhaqaalaha badan sheenaa inuu hay'adni koyto leena dad aan shurbi wal ha kubadadi wadan jo markaa ka dhisadeen aan shuri ha kubadadeen yelana in sheenaa markan unuun awoodna inuu biin aan shuraan wadankan aanu diban ka dhisana dawladnimadana ka dhisanta dawladnimadana sidee dhan aan shuru aan shurtasna ma ay meel raay wal dadka oo lan ka adeego wal dadka la ka dhibaatay oo ma dhibna man jeesi doonta insha Allah taala dabagalkan si socdoon qaybaha iyo laamahan qaabilsan aruurinta anshuuraha way ku digaanay in si sheegane aan inagadan wala la qaada wal bulshadu lan ka adeegaw ogow may ku la tamay la raay qof shaqeeyata dawladan shaqeeyad maamulan shaqeeyahay kaliya meelahaas may ku lahaadase gunada gunadana way balan qaadada dawladda laakiin anshuuraha la qaada may fadaan in inagata tisax si toos ah may la raay lan ka shibo doon wasaaradda maaliyadda amar guud oo ku bay may la raay madaxweyne Cabdiraxiis lafta gareen oo may jirtay dhamaan dhaqaalaha la aruuray in wasaaradda maaliyadda la kasho markii hore way jirtay in la aruuray jiray qof walba isku qaada jiray meel goone ka shibad jiray wasiirka maaliyadda dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Xuseen ee sheegay intii wasaaraddiisa iyo bilowti isla saaftan dhabe wali bandhigne kale uu sheegay intii darbila ku wareejiyay doona soo gohole ee magaalada Baydhabo si loo ogaado wali ku bahoy wali ha galooba oqnay suuqi hoola oo sanse saaray ay tan suuq wiinge een dabcan suuq hoola wali ba suuq eed miimay oo dhaqaale badanna ku harowdo een laakiin geeka uu dabagalkuna coin waliba kimiimsinaayo inuu in dheen dheen qaab suuq soo shaqeeyo waliba la kulugnay ganacsatada oo wala ee suuq hoola sheenasi haani oo gaadli tahay walgadaayaan la kulugni waliba kale la kulugnay dadkii oo suuq ka shaqeeyay turbataariidi iyo munishibiidi een daban waxay u badan isku jara een suuq aadeen in dheen dheen ku wiigo oo la tok arin waliba kumade in meel banaan ay isku yi oo sasan aragay tan la hayna irid la qalo irid ku mood online marka waliba dareem kortaana laankigeeka walgadada hadii blog la siyaataa ama la siina news meelis fada ku baa kor dareemasan wasaaradda maaliyadda waliba la qaadaysa insha Allah san ka dhaqsiya badan in soo qorto een code nidaamida saa shuur lug qaada wali fadaana markii hore inuu sameeyna een fencing soo bina dirba ka wareejina een markii hore qorshaan ay ka jirtay wali barajeena san ka dhaqsiya badan lama bilow hata soo tam sidii bilow hata soo intuuna dirbigaas ka wareejina albaab la ku galo iyo albaab la ku moodo inuu sameeyna markaas ku dib wali ba hagaagi doona insha Allah dib inuu safa dheedo doona dawladdi hoos iyo wasiirka arrimaha gudaha een qaab madaysan dakhli reed madaysan aniga ku qaado doona een sasaan taa aragay tan waxa aanu arag waliba kumada neef gaale oo 30 milyan lagado iyo 10 milyan lagado isku anshur lagu qaaday yaan war sax ma dibanka nagado aan baahanta oni fadheedana dilayer wali go'aamiyo doona een taariifo oo lasta kasoo dilayer si wasiirku sheegay
لعك استوى لقاضو ولي به كاروت الفضاء ديلارو أكانك وزير المالية لعك مجرد دون تون تلقى هذا إن سوق هذا دون عند ولده هوس إيو إيو ده تكل ولا مدة سوق هذا دون مجرن هديلار إيه دم كشقة إيه دم سوق جيك ولي كلا فضاء إنه نبوق إنه جاك بوينتي ذا كلا أو نبوق إنه ديلار أو مجرد لو كجلاو وان لو كبهو إذا نفترش ولي به ميلون كميمسون إلى أو دقالة كجلاو إن قاسة مجرد من بيلو هديلار مركين كوري تنم نقدر سوا أنا كنا قدر دون والبعض منو كسر دون إن شاء الله إذا ما تنتين سين تي في. ميلو بواسو خلاه مقالة بايدا وبيجي كورمر بوي وزير كتسن دولة قبض كونفر قال في سوماليا يون هنن كسب قاب كان صوت أشهر قادس تا دولة قبض كونفر قال في بلون بعض ضد كحول بعض ويحان إسلام رحان كسيجنا سو سو خلاه مقالة بايدا با فيصل داوسر كيجي تي في مقالة بايدا با.